So video waxaan uga hadlaynaa marka AI harness. waxaan rabaa marka inaad fahamto ama aan sharxo waa maxay AI harness ama harnesseska maxay yihiin maanta waxaa laga inaad maqasho. So horey waxaan u maqashay tools kala dhahay Cloud, Cursor, Codex iyo sidoo kale waxaan maqashay Open Code iyo tools kala duwan. So harnesska waxa waaye shirkad kasta in toolskaas ama tool gaar ah ay samaysato oo modelka u isticmaalayo. xusuusnow modelka waa laga sameyn yahay. tusaale ahaan Cursor waxay ku siinaysaa inaad isticmaasho modelada Gemini, Cloud, Codex, all that stuff way ku siinaysaa. Open Code sidoo kale. maxaa lagu kala duwan yahay marka? waxaa lagu kala duwan yahay sida loo implement gareeyay toolska kala duwan. sida tusaale ahaan marka aad rabto in web search la sameeyo. hadda codeka marka qorayso waxaa laga yaabaa sometimes in documentation uu wax ka doono. so documentationkaas uu qorayo waa tool web search la sameynayo. codeka markuu wax ka bedelayo updatekaas, editkaas, deleetekaas uu sameynayo waa tools asi markaas loo diyaariyay. sidoo kale waxaa lagu kala duwan yahay sida loo wacanayo MCB-yada. MCB waxa waa Model Control Protocol, which means agentiyada qaab API u wacanayaan toolskaas kala duwan. Okay, sidoo kale waxaa lagu kala duwan yahay sida skillska loo wacdo. sidoo kale waxaa lagu kala duwan yahay sida contextka loo manage gareeyo. contextiga applicationkaaga ama codekaaga loo manage gareeyo waa lagu kala duwan yahay. marka harnesseska basically wuxuu noqon doonaa qof walba siduu markaas u implement gareystay toolskaas kala duwan. marka waxaa lahaa tusaale waxaa maqlay Cursor harness, waxaa maqlaysaa Cloud harness, waxaa maqlaysaa Codex harness, which means qof walba siduu u implement gareystay waaye toolskaas oo hadda aan soo sheegnay MCB-yada, skillska iyo waxyaalahaas oo dhan qaabka uu implement gareystay waxaa lahaa marka harnesses la dhahaa marka toolskaas waaye. so marka hadda waxaan rajeynaa marka AI harness hadda kadib inaan isweydii doonin aa fahantay. waxaa marka rabaa inaan ka hadlo DeepSeek ayaa waxay soo saartay marka harnesses cusub. harnessyadii hore u jira xusuusnow waxa waaye Cloud iyo all that stuff waaye. so now marka harnesskan cusub muxuu yahay? so haddaan fiirino documentationkooda DeepSeek ama DSH ay usoo gaabiyeen DeepSeek harness waa open source agent harness oo sameeyay qoladan DeepSeek sameeyeen. wuxuu isticmaalaa marka everything waa plugin. hadda modelka ama weyga ay raaceen waxay tahay everything plugin waa taagan, which means wax walba u baahatid plugin waaye. ii sheeg haddii tool u baahatid plugin inuu noqonaa, haddii MCB u baahatid plan inuu noqonaa, haddii wax walba u baahatid plan inuu noqon doonaa. waxaa u baahan tahay marka saa u isticmaasho Node.js inuu computerkaaga kugu jiro. basically waana web UI guide, which means web ahaana usoo rangareyn kartaa. okay, web interface ahaan waay. codekana maadaama open source uu yahay repositoryga caadiya oo la degi kartaa. so tag cusub markaa ku daraysa pluginkaas sameynaysaa something like that. now aan tijaabina marka computerkayga ku tijaabinaa. waxaa soo rangareynaynaa linkigan soo qaado, webkaa qaadanayna intaas copyay. waxaa tagtaa terminalkaaga tag. terminalkaaga wuxuu noqon karaa meel kastoo markaas adiga aad shaqo ku qabanaysid. now haddaan dhaho kan aan terminalkayga dib usoo rangareeyo meeshaana imaana. okay, folderkan aan meesha artid tag cd ano banaanka tagi doona. so folderka aad tagaysid wax walba aday kugu xiran tahay documents. so meeshaana marka waxaan si tagi doonaa folderkayga billis. meeshaana marka waxaan dhihi doonaa ama dir ima u baahna toos meeshaan applicationka banaanka ka fuli kartaa. waad folder aan sameynaa laakiin harnesska install garaysanayna. so terminalkaaga soo bixi meesha markaas aad ku kalsoon tahay aad dhigi kartid dhigo meeshaana ku shubanaynaa marka. so sometime uu qaadanaa. so sometime markuu qaato kadib aaran garayso automatic hore kasoo bilaabma wuxuu isticmaali doonaa localhost 3080 salahan something like that. portgan uu isticmaali doonaa. now let's see how it goes. so sometime uu qaatay inuu soo dejiyo. modelka marka waxaa leeyahay model walba ku isticmaali kartaa. qasab maaha in modelka DeepSeek isticmaasho, which is waxaan tijaabin doona model waxaan isticmaali doonaa ama ayagooda naftirkooda open router oo mari doona. hadda duu bilowdo weli wuu soo dejinayaa repository artifact on derana. markaad dhisaysid waa kan muu baahani feedback daa ku daraysid topic iyo pluginkaaga daa isticmaalaysa. anad for now webka u baahanahay
so meeshaan guidekiisa ka fiiri sidoo kale suu qoran yahay saa u isticmaalis configure haddaa sameynaysid so see loo configure gareynaa mar walba wax cusub soo baxo documentationkooda akhri hadda meeshaan markaa install garaysid kadib see u isticmaalaysaa waa markaan so markaad start dhahno oo linkiga aa aragno wuxuu sameynaa directory iyo wixii markaas u baahnaa kadib modelka configure gareynayna settingska fur modelka fur API key dooro save garay API keyga kasoo qaada meesha kasoo qaadanaysid adaa yaqaano now aan fiirino hadduu dhameeyey what weli waa maqan yahay sidoo kale xusuusno waa beta ma aha wax oo fully ma ahan macnaha kada applicationka full module looma soo saarin waa beta version oo ku jira tijaabo waa macnaha testina lagu sameynaa markii uu fariisto kadib arrinkiisa uu noqonaa 100% too much waaye marka la ku celinaa control C aan dhaho joojina commentide I guess time badan oo qaatay uu maleynaa inay nabad jirto ku celiyi mar kale yes aa dhahaa agaare beta ay ku xisaabtama waxaan fully ma aha stable ma ahan so maadaama stable oo ahayn awa iska joojinaynaa hataa even hadduu soco waaye just qaybtaas harnesska aan sharaxnay aan ku ekaanaynaa asribo aan usoo dejina marka so kalon samey bnpm aan isticmaalaynaa so aan soo dejiyo asribo usoo dejinaynaa so waa noo shaqeyn waayey markii aan installationki sameeyey waxaan marka isku dayi doonaa in aan applicationka locally usoo degsado waa jooji doonaa qaybtan waxaan sameynaa close waxaan isku dayi doonaa marka in aan halkan kusoo degsado so waxaan soo gudbiyanaa marka commandigan oo clonka ah github code dhan inaan locally keensada isku dayi doonaa so inta dhahaasi hal mar oo go uu sameeyo so wuxuu sameynayaa 4 shaqo wuxuu soo clone gareyn doonaa githubka maadaama open source uu yahay kadib folderkan cusub hadda uu sameeyay uu tagi doonaa kadib installation ku sameyn doonaa serverka kadib build uu sameynaa kadibna webka toos run u dhihi doonaa so I think that's marka issue hore oo nooga xalin doono measure speed waa ila xad xogaar 99 okay cool intaas uu dhameeyay files ku update gareynayaa which is cool build uu sameeyay meeshaan downloading file iyo hadda kan driving it OpenAI macnaha maadaama uu leeyahay compatible akhyaartan kala dhan wuxuu la soo degay dhammaan tools kaloo jirin okay waran gareeyay webka waran gareeyay which is cool installation kan uu dhameeyay hadda marka waxaan soo ran gareynaynaa modelka waxaan leeyahay webka aadinaa so saa hore u sheegnay wuxuu qaataa local host modelkan 3080 aan fiirin haddii uu haysto control leh okay still running ma ahan so aan fiirino which TSC weli sameynaya miya okay sorry ma dhameynima TSC uu wadayba inuu ran gareeyo amalina modelka sorry about that building hadda loo bint start ka dhaxmayba go TS config iyo sameynaya cool continue API key meeshaan configure gareeyo dhahay letter dhehena cool so marka ribo ahaan usoo degsanay wuxuuna siiyey screen noocan oo kale ah oo aan u isticmaali karno in aan ku weydiino noocyo kala duwan meeshaan marka wuxuu leeyahay toolka nooca isticmaalaysid so standard mode kan oo kale waa full coding agent waaye shell file web search skills planning goals sub agents workflows waxaas dhan isticmaala kan waxaa sii raacsan marka in uu SDK isticmaalo oo multi step operations da u baahato minimal kan waxa waa tool coding agent oo bash am isticmaala just waa minimal way creator kan waxa waa custom agent hada sameysanaysa adiga oo ku gaara marka standard kan ku ekaanayna so saa u isticmaal marka waa ina API key soo qaadata API keyga ka soo qaado meesha ratid ama modelka ratid isticmaal waxa marka isticmaala aniga open router so open router tagi doonaa waxaan sameysan doonaa API key cusub waxaan dhihi doonaa off screen aan sameynaa ina hadaya midka aan leak gareeyay so new key aa leeyahay DeepSeek okay expiration ka 1 day baas ka dhaco
okay codekii yaa layla isticmaalayaa. So now configure aan ku sameynaynaa, waxaan tegaynaa settings, configurationkii asi uu dhahay configure file marabi caadi aan dhaho models. So modelskaa marka dooranayna API key DeepSeek official hadaa rabto waaye. So customizing hadaa rabtana meeshaan DeepSeek 4 xabo waa midka ugu dambeeyay oo DeepSeek 4 Pro aan ka helayno, iyo visionkan iyo flash midkan midka ugu raqiisan waaye. So model hadaa rabtid marka meeshaan waxaa ku tartid for now waa markii aad isticmaalaysid DeepSeek waaye. Hadaa rabto marka provider kale inaad isticmaasho oo gooni ka ah Anthropic oo kale keeda daarto, OpenAI daarto, Google daarto, which means macnaha harnesska wax walba u isticmaali kartaa waaye, kaligiisa ma isticmaali kartid. Okay, Open Router marka anaga inaan isticmaalna rabnaa. meesha marka waxaa gelinaysa API keyga. Kan waxa waaye marka aad ka soo qaadanaysid DeepSeek midkeeda toos ah usoo degsid API keygaas. maadaama aan DeepSeek ma haysto hadda, waxaan haystaa Open Router. So Open Router meeshaan ka doorana API keyga ku basta gareynaysaa marka. Okay, so API key marka ku basta gareeyo apply dhaha. Now marka Open Router ii shaqeynayo asaan isticmaaleena. Now hadaan fiirino inuu shaqeynayo in kale inta tagayna waxaa leenahay project la shaqeynayo new session hadaa tagno like comparison midka Gemini iska furo choose projectias waxaa leenahay injection system prompt missing credential effort hide. So how I in DeepSeek no API key provider out DeepSeek official store. Waa bedeli be restart marwa. Okay, aan hubiyo inaan save gareeyay in kale models. So Open Router isticmaaluna edit cancel DeepSeek isticmaaluna ma. Okay, Open Router isticmaaluna. Okay, wuxuu dhahay no API key provider out DeepSeek official store through credential web models page rights or export DeepSeek API on login environment. Open Router no haysa DeepSeek maxay u qasbayna isticmaalo. Okay, let's see inay TypeScript isticmaalno kana ku bedelina. modelka v1 kana isticmaalena ay kaadiya. Okay, maybe now modelkaasana lagu weystay refresh dhaho yo cool. So waxaan qaldeynay API ga qaldeynay. How I can help you? Okay, Sonnet 5 nadiif waaye. Okay, so yeah, so meesha marka waxaa sameynaysaa maadaama aad ku soo dartay Open Router model kuwaan ha dooranin, kuwaan API good maadaama aadan haynin waxaad doorataa Open Router modeladeeda. So modelada intay ku jiraan weird word Sergi wax ma lahan kulli maadaama uu beta yahay waa ku qaadanaysaa wax walba. Obs ama modelka waxa markaas aad doorto Gemini rabaa inaad doorto ama in aan Gemini Flash preview icon nano banana image hata meeshaan ku jiro. So 3.7 kama ku jiro weli meeshaan ku soo darin, laakiin 3.6 meeshaan ku jiro. hal mar aan fiirin marka codekiis sidee waaye. Sonnet isticmaalina maadaama uu macquul yahay. kala Sonnet 5 aan isticmaalina. waxaan rabaa marka redesign inaan ku sameyno application kan Gemini-ga ama application noo sameeyaan leenahay. waxaan leenahay build a note taking okay, a note taking web app using next.js. Okay, now I can u diro lacagta bixeysana aan fiiriyo. hadda for now meeqa ku jirto balance ya fiirina. So credits ka hadda 6.20 ku jirto markaan bilaawno. hadda fiirsanin kan wuxuu leeyahay fresh new subfolder here, replace manana new folder samey. Okay, submit promising waa ilaa xad. So hal mar hadda ku celiyo stepska aan sameynaynay. So local browser la isticmaal
which feature do you include? Rich text formatting, tags, category, so search, bin intaas labadaa xabo, tags, category isaga dar. Okay, cool. So now hal mar haddaan ku celiyo stepka aan marnay settingsaa ku dhuftay maadaama open router haddaa haysatid deepseek isticmaali kartaa. meeshaan API aa soo gashanaysaa. maadaama aanan haysanin deepseek open router aa haysano, ad provider aa dhehaysaa. meeshaan waxaa ka dooranaysaa marka open router. meeshaan waxaa ka dooranaysaa open router koromara umaleynaa. already open router uu ku jiraa. adiga open router meeshaan ka raadinaysaa. markaa ku dhufato waxaa marka bedelaysaa meeshaan inaa isku hubisid waa API-ga. so customization API waa inaa isticmaasha openrouter.ai API v1 linkiyaana isticmaalaysaa. anayd kana qaladnay waqti cilnaga qaatay. meeshaan marka wuxuu kusoo fetch gareynaa moodalada fetchkaana isticmaalaysaa. available model iska jira, so select all dhaho kadibna add selected dheh moodalada dhan oo meeshaan kugu soo daraa. okay, any model oo open router ku jiro meeshaan aad isticmaali kartaa. saa uje GPT wax dhan meeshaan ku jiraan apply dhehaysaa. now marka si nadiif kuu shaqeynaa. ninkaan aad shaqadiisa u bilaabay open router haddaa fiirino, ninkaan lacagta u isticmaalayo Sonet xawaar inkastoo qaali uu yahay haddana aan fiirin. okay, 8 senti loo maroyaa, which is cool. so to do list uu samaystay oo ah local storage waxyaalahaas, context, UI component, sidebar, DAG mode support, main page layout. okay, let's see 2 minutes umroya. meeshaan haddaa fiiriso average token per second ka 112 token per second waa, which is cool. input token ka 337 amrona. output kana waxa waaye waa 5800 almost amroya token ku sameynay. calliska u sameeyey, turniska kala duwan, durationka xilliga u soconayay, meeluu kala marmaray, initial system promptiga xitaa meeshaan aa ka fiiri kartaa, which is cool. macnaha debugging markaa sameynaysid anything tool call meeshaan ka sameeyey, debugging markaa sameynaysid all that stuff meeshaan aa ka shaqeynaysaa. really nice waay. haddii open source model aa rabto inaa wax ku sameyso, I think this is cool. hadda Qwen oo kala soo baxay, maybe another video inaa ka fikirno oo Qwen aan ku isticmaaleyno midka localka Qwen 3.8 aa soo baxay. so inaa kaas local ku shubano oo kadibna aan kan ku xirno as leeyahay amazing waay. computerkaaga localka wax walba ku yaala, internet ma aadaysid, application ku dhisi kartid. really nice waay to be honest. I guess pending waxaa ahba 6 local storage, hook form, notes context, state management, UI wire. okay, waa 6 shaqa pending ku jirto. one go oo ku dhameeyey 357 steps noo isticmaal 7 wuu dhameeyey. insane. so run gareeyo dhahay, waxaa leenahay run it yourself and use unique port number. so now meeqaa ku baxday marka? meeqa sintiyaas 6.40 waxaas u ahaa I guess 5.51. okay, muxuma waa less than $1 waay. less than $1 oo ku sameeyey. hadda meesha Sonet 5 waa ujeedaan AWS aa laga isticmaalaya weliba. so inta tool oo uu qortay waa ama uu wacdo waaye inaan konto 7 tan uu laabtay. meesha haddaa fiiriso console request oo soo dirsa, which is right because meesha haddaa aragto waxaan ugu qornaa 62 step hadda mara waa qaybta cusub hadduu sameeyey waaye. so hal mar marka aan fiirino linkigan note takingkiisa. okay, hi, this is cool. new note, hello, hi. okay, kaas taagiska waaye.
hey what's up kadibna automatic u save gareynayaa. Okay, filterka waa shaqeynayaa. Hi inaa enter dhahaa miya. Okay, labadooda way ku jiraan. filterka it seems oo shaqeynaynin, so bin hadaa saaro. Oh nice nice. Hey what's up yo, this is cool. Okay, drag and drop ma sameyn kari, iska simple waaye. Okay, delete na nadiif u shaqeynaysaa. So ambin hadaa dhaho binka uu ka qaadma, ambin waa shaqeynayaa. Really nice. CRG aan shaqeynaynin bas. Okay, CRG taa shaqeynayaa. It's cool. Akhyaarta, I'm really surprised. Inkastoo modelka Sonnet ah isticmaalnay, haddana waa amazing inuu intaan isku qabto, isku xaliyo. Really amazing waaye. Really amazing waaye. I think promising waaye. Haddaa kuwin aa computerka ku shubatid 3.8 oo aa ku install garaysato through aad isticmaalaysid Olama ama wixii markaas qaabka ugu shuban kartid ugu shubatid oo aa kusoo xirtid, promising waaye. Really promising waaye. Maybe next at some point video aan ka diyaarinayna anagoo isticmaalin open source modelkan oo Coin iyo sidoo kale harnesskan oo maxaa ku dhahaa DeepSeek, kadibna aragno limitka meesha aan gaarsii karno. I think really promising waaye. waa aragteen hadda siduu u sameeyey harnesskan cusub oo DeepSeek ee soo saartay. modelkii wixii aan configure gareynay, modelka aan isticmaalay waa open router oo aad boqolaal model isticmaali karto. Really at some point waxaan sameyn doonaa insha Allah video aan ku tijaabinayno everything local inayno ahaadaan. Su'aalaha hadda modelka ugu fiican oo promising ah waa midka oo computerradan lagu shubi karo, Coin 3.8 oo mar dhow soo baxay. Asigan insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan tijaabino oo wax dhan local aan ka dhigno private, even haddaad diyaar saaran tahay aad sii shaqaysan kartid. So Coin soo kale qayb oo uncensorada jirto oo wax walba u dirta qabanayo. So inshallah in the future haddaa videogaas jeclaan lahaydeen inshallah let me know in the comments. aad mahadsantiin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.